golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulankoodii ugu horeeyay tan iyo markii golaha uu doortay gudoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa oo doorashadoodu ay dhacday 7-kii iyo 8-kii Abriil 2022. Kulanka maanta golaha uu yeelanayo isla markaana markii ugu horeysay uu shir gudoomin doono gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo ay barbar fadhin doonaan. Labadiisa ku-xigeen ayaa ajenduhu waxa uu yahay 3 qodob oo kala ah hadal jeedinta gudoomiyihii ku meel gaarka ah golaha shacabka Soomaaliya Danjire Liban Dabana iyo hadal jeedinta iyo xil wareejinta gudoomiyihii hore ee baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheikh iyo ajendaha qodobka 3aad oo ah hadal jeedinta gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya kaasoo kaga hadlay doona xaaladda golaha iyo sidoo kale shaqooyinka ay qabanayaan muddada ay hoggaaminayaan golahan oo hadda ay hortaala shaqo adag oo ay ka mid tahay hirgelinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo la filayo dhowaan in gudoonka labada golaha ay si rasmi ah ugu diyaar garoobaan qabashadeeda. Kulanku waxa uuna ka qabsoomayaa xarunta Villa Hargeysa ee ay hore ugu shiray jireen guddiyada joogtada ee golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya isla markaana halka uu ka qabsamay kulankii ugu horeeyay ee wadajirka ahaa ee ay yeesheen golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka 12aad ee jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan xalay waxa uu magaalada Muqdisho kula qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee golaha sida ku meel gaarka u hoggaaminayay Danjire Liban Dabanaad. Waxayna ka wada hadleen arrimaha xil wareejinta gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya ee baarlamaanka 12aad iyo sidoo kale dardargelinta doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka oo ah waajibaadka koowaad ee saaran labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana laga sugayo in ay si degdeg ah u hirgeliyaan doorashadaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa mahadcelin kadib gudoonka cusub iyo gudoomiyihii hore ee ku meel gaarka ahaa waxa uu soo jeediyay in doorashada si hufan oo degdeg badan ay ku hirgeliyaan golayaasha baarlamaanka maadaama dalku uu xilligan ka guuray waxa uu ugu yaray faraaq dastuur ah isla markaana uu yeeshay hay'adii gundhiga oo ahayd hay'adaha dastuuriga ee dalka. Culin Cabdi Siibe, Muqdisho.